barnaamijkeena si toos ah u gudagalo iyo waliba sheekooyinka barnaamijka aan idinku hayno waxaan ku horeyn doonaa oo aan soo qaadanaynaa arinta la xiriirta dalalka caalamka iyo waliba arrimaha dhaqaalaha ee wadamadaasi caalamka intii sidii aan horeba u soo sheegnay waxaa jirta arrimo la xiriira dhaqaalaha caalamka oo sare u kacay tan iyo markii uu ka dilaacay dunida xanuunka COVID-19 wadamada caalamka guud ahaan waxaa dhaqaalahooda uu dhulka galay caalamka aan horeba u soo sheegnay waxaa jirta arrimo la xiriira ka dilaacay waddanka Shiinaha bishii 12-aad ee sanadkii aan ka soo gudubnay ee 2019-kii in badan oo ka mid ah wadamada caalamka ayaa lagu soo rogay xaalado degdeg ah taasi oo lagu xakameynayo xanuunka COVID-19 iyo inuusan guud ahaan ku faafin wadamadaasi taasina waxay keentay inuu dhaqaalahoodu hoos u dhaco oo ay arrimahaasi hoos u dhigaan wadamada qaar ayaa waxa ay hadda bilaabayaan kadib markii ay u adkaysan waayeen culayska faraha badan ee dhaqaalahooda soo wajahay iyo xaaladaha culus ee dadka shacabka in xayiraadaha wadamadaasi la saaray ay si fudud u dhigaan iyada oo ay doonayaan in tartiib tartiib xayiraadahaasi loo qaado guud ahaan wadamada caalamka wadamo kala duwan ayaa hadda isku dayo sameeyay kuwaasi oo la sheegay in qaarkood lagu guuleystay halka kuwa kaletana ay doonayaan kadib markii ay tallaabooyinkaasi ku guuleysteen in ay qaadaan wadamada tallaabooyinkii ugu horreeyay qaaday waxaa ka mid ah waddanka Iran oo dib u furay dukaamada waaweyn ee supermarketyada goobaha tinta lagu jarto ama timajarayaasha raislaha iyo weliba goobooyin kaleeto si dhaqaalaha waddanka dib loogu soo celiyo sidoo kaleeto waddanka New Zealand ayaa ka mid ah wadamada dib u furay howlihiisa inkasta oo aysan guud ahaan furin balse tijaabo dhinaca waxbarashada ayay sameeyeen oo iskuulaadka maxkamadaha iyo qaybo ka mid a waddankaasi ayaa dib loo furay maanta mar kale waxaa guud ahaan waddanka New Zealand dib loo furi doonaa dukaamada waaweyn ee waddankaasi sida ay sheegtay haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah waddankaasi sidoo kaleeto waddanka Australia oo labada gobol ee ugu waaweyn shalay dib loo furay goobihiisa waxbarashada ayaa waxaa la sheegayaa in isaga laftiisa la qaadi doono tallaabooyin kaleeto oo lagu xadidayo ama lagu fududaynayo dhinaca isu socodka dibna loogu soo celinayo dhaqdhaqaaqii dadka shacabka goobaha muhiimka si dib ay ugu soo noqdaan waddanka Ingiriiska ra-iisul wasaaraha waddankaasi Boris Johnson ayaa waxay uu sheegay in qorshihii ahaa ee taxadar oo guriga joog lagu bedeli doono in lagu bedeli doono adigoo taxadaraya shaqayso ama gurigaaga laga soo saari doono dadka guryaha si tartiib tartiibana inay ugu soo laaban doonaan shaqooyinkooda sidoo kaleeto waddanka Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada isaguna arrimahaasi isha sida weyn ugu haya qaar ka mid a gobollada waddanka Maraykanka ayaa lagu soo rogay in la fudaydiyo xaaladihii degdega ahaa si dadka ay dib ugu soo laabtaan gobollada qaarkood oo aan iyagu markii horetaba waxyiraada lagu soo rogin culays badanna uusan saarayn marka loo fiiriyo gobolka Minnesota oo kaleeto ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqoodu uu sidii caadiga yahay madaxweynaha Maraykanka diblomaasiyiin ama siyaasiyiinta waddankaasi iyo dadka arrimaha siyaasadiisa dhaliila waxay isku maandhaafsan yihiin in waddanka dib xilligan si deg dega loogu furo iyagoo uu sheegaya in la doonayo in qorshaha waddanka dib loogu furayo si weyn looga baaraandego si una xanuunka COVID-19 oo ilaa iyo 80,000 ku dilay waddankaasi uusan dadka shacabka ugu faafin waddanka Faransiiska waxa uu ka mid yahay wadamada uu saameeyey xanuunkani sidoo kaleetana Faransiisku waxa uu ka mid yahay wadamada doonaya in ay si tartiib tartiiba nolosha u soo celiyaan inkastoo ay cabsi gelisay kiisas toddobaadyadii lasoo dhaafay ka soo cusboonaaday waddankaasi taasi oo iyada lafteeda sida la wararku sheegayaan il gaar ay ku hayaan waddanka Jarmalka ayaa ka mid a isagana wadamada doonaya in uu qaado tallaabooyin lagu fudaydinayo isu socodka dadka shacabka iyo dib u soo noqoshada dhinaca dhaqaalaha waddanka Iran sida aan soo sheegnay wuxuu ka mid yahay wadamadaasi tallaabooyinka kala duwan qaadaya inuu kuwo kala qaadanaysha ku haya talyaaniga oo isagu ka mid ahaa wadamadii sida weyn xanuunku uu ugu habsaday ayaa isaguna waxa uu dib u furay qaar ka mid a waxyaabaha muhiimka u ah bulshada sida goobaha waxbarashada oo kaleeto waxa uuna doonayaa tallaabooyin kaleeto muhiima in la qaado sidoo kaleeto waxaa ka mid ah wadamada iyaguna qaaday tallaabooyinka
imaraadka carabta oo iyaguna sheegayay in ay isu socodka dib u furi doonaan si habsami leh iyada oo ay sheegeen in goobaha shaqooyinka waaweyn dadka ka shaqeeya la yareyn doono balse shaqooyinka dib loogu soo celin doono dadka dhaqaaqana dib loo soo celin doono sidoo kale wadamo kale badan oo caalamka ayaa waxay iyaguna si weyn ugu dadaalayaan in xaaladahaasi ay dib ku soo laabtaan dhaqdhaqaaqyadii dadka shacabka iyo shaqooyinkii iyo isu socodkiina guud ahaan la soo celiyo waxaan ilaa iyo hadda laga wada hadlin xaalkeedu si uu noqonaan war loo haynin arrimaha la xiriira duulimaadka ka dhexeeya wadamada caalamka taasi oo ay keentay in diyaaradihii dunida u kala gooshi jiray ay bakinada ku qabooween sidoo kale waxaa ka mid a wadamada iyaguna tallaabooyinka maanta qaadi doona waddanka turkiga waxayna dowladdu ogolaatay in dib loo furo dukaamada waaweyn ee ganacsiga timajarayaasha iyo goobaha lagu qurxiyo haweenka muddo laba bilood ah kadib markii dalkaasi xayiraad lagu soo rogay si loo xakameeyo fayraska coronavirus iyo xanuunka uu keenay covid-19 afar iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dalkaasi waa dalka turkiga ku geeriyooday sida la sheegay ilaa iyo 47 qof waxaana la xaqiijiyey kiisas dhan waa kiisas kaleeto oo la xiriira xanuunka coronavirus sidoo kaleeto waddanka faransiiska ayaa tira taas oo la mid ah laga soo sheegaya guud ahaan dadka viruska corona ugu dhintay dalka turkiga waxa ay dhan yihiin 3786 iyo kiisaska guud oo ah 38,607 qof sida ay wararku sheegayaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa 1,542 kiis in ay yihiin xanuunka covid-19 dadka uu ku dhacay coronavirus gudaha waddanka turkiga sidoo kale waxaa aad loo hadalayaa arrimaha la xiriira ciyaaraha oo ay soo noqdeen ama dowladda ingiriisku ay ogolaatay in dib loo furo ilaa iyo 1 June horyaalka premier leaga ee ingiriiska oo kooxaha wadamada dunidu guud ahaan ay doonayaan in baldhadhaqaaqii dhinaca ciyaarahana dib uu usoo noqdo iyada oo xilli ciyaareedkan dhexda lagu hakiyey sababo la xiriira coronavirusna u guud ahaan ka socon waayey arrinta la xiriirta xanuunka covid-19 oo saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan wadamada caalamka wayah halkaas ayay dunidii maraysaa dhaqaalihii caalamkana cabasho badan ayaa ka taagan wadamada caalamkuna waxaad moodaa in ay weli qorsheynayaan ninba ninka kalena uga hormar isleeyahay sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa aan soo dhaweeyay cabdi axmed si kooban arrimaha dhaqaalaha iyo saameynta uu ku yeeshay coronavirus waxyaabaha ilaa iyo hadda laga arkay waxyaabaha la filan karo isbedelada ama tallaabooyinka ay qaadayaan wadamada caalamku iyo waxyaabaha ay bedeli karaan horta an aada baa u mahadsantahay haddii aad fiirisid cudurkan hadirtan maaragtay nahayo markii laga soo tego Spanish influenza oo dhacay maaragtay sanadii 1918 oo tirada waxaa lagu wadaa ilaa 50 million oo qof ayaa ku dhintay laakiin shayna xilligaas ilbaxnimada hadirtan la joogo maysan jirin marka taas markii laga soo tago waxaad umalaynaysaa midda hadirtan waa mid maaragtay la yaab leh oo xitaa jiilka hadirtan joogo oo markaas xilligaas maaragtay Spanish influenzaga markuu dhacay jiilkan ma jirin marka guud ahaan haddii aad fiirisid shayna way adag tahay qof insaan ah meel walba adduunka ku nool yahay inuu xitaa salaanta uu kugu yiraahdo wareeraha dhaqaalaha ka waran inta ugu horreysa waxaa weyaan wareeraha caafimaadka ka waranba reerkiisee lagu yahay how are you doing vp habariya caafiya qof kugu soo hormarin karo habariya uchumi ma lahay dhaqaalaha ka war marka bimacna waxaa weeyaan muhiimadda ugu weyn aadamaha waxaay qofka waa inuu caafimaadkiisa u taam yahay si kasta ha ahaatee cudurkan waxaad moodaa adduunkii ayuu kala xiray xilligan hadirtana wadamadan maaragtay dib u furaayo ama si kuura kuura ama si takataka ah waxay tijaabinayeen ama waxyaala la yidhaahdo trial and error way tijaabinayeen waxaa laga yaaba inay khalad noqoto oo haddana laga soo laabto marka
dhaqaalaha caalamka runtii amin hoos bay u dhayaan laakiin sidoo kale ani waxaan qaba ma aragtay wili aad baa loo bumbuuninayaa xilligan aan joogno sababtoo ah dunki kayd buu leeyahay maanta qof walba ma aragtay oo xogaa ilaahay siiyay kayd buu meel ku haystaa en sidoo kale ma aragtay ila hadartan en ila ma aha yani meelo yaryar ayaa laga yaabaa in dad ay gaajo u dhintaan coronavirus la adligii laakiin hadii ma aragtay en muru aan dhibaato ugu weyn ayaa waxay dhici doontaa la cala haduu dhaco waxan lagu tilmaamayo second wave ama moojada labaad markii loo fiiriyo cudurkan en oo weli la tacaalayo oo aan la ogeyn talaalkiisa goor ma la heli doona aan weli la ogeyn qofka hadii uu ka kaco miyu ku laba kacleyn kara ama miyu ku soo laaban kara cudurka marka waxyaabo badan ayaa jira marka xitaa laga yaabo qaar kamid dowladahan ma aragtay dib en dalalkooda u furaayo waxa laga yaabaa waxay gaadhaa heer maamul walba waxay gaadhaa heer xilli oo la isiraahdo war yani bal sacrifice xitaa ma aragtay aan fiirino sidee noqon doonto xitaa qaar kamida shacabkayaga hadii ay ku tagaan waan meeshaas lesson ayaan ka helayna yani hadii lacala ay waan furnay cudurkii ayaa haddana laba kacleeyay marka haddana waa inaan xayiraadihii hore oo maaragtay lockdownka iyo xaalaas in lagu soo laabto. Adiga aan.